waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta inaan wareejinayno annagoo ah guddidii ganacsatada iyo culimmada lacag dhan 3,500,000 oo dollar. Lacagtaas oo loogu talagalay dhismaha guryaha ganacsatada ka gubtay oo aanu bixinayno 45%. Lacagtaas maanta aanu gudbinaynaa waxaa nagala wareegaya guddida heer qaran. Waxaa maamulaya oo wada maamulaya labada guddi, iyagaa mar walba qoladii oo reer heshiiskii iyo qiimeyntii waa la sameeyey. Mar walba ciddii soo diyaar garowda baa lacagtaa lagu wareejinayaa. Halkaa naga dambaysay imikay aragtaan dhismihii u horreeyey baa ka socdaa oo shirkadda Daryeel ay qaadatay, meel fiican buu marayaa. Kii labaadna waxaa la bilaabayaa, waa la xidhay, isagana beri baa la bilaabayaa. Sidaas si leeg baa insha allahu tacaala qayb wal oo dhammaysata oo ku heshiisa cidda u dhisaysa waxaa diyaar loola yahay lacagtoodii in lagu wareejiyo. Waxaan runtii dhiiri gelinaynaa dadku inay guryahooda dhistaan oo ay soo jeestaan oo xilka iyo culayska saaran guddiyada u shaqaynaya, maha ahaato guddiga shacabka ee culimmada iyo ganacsatada ama guddiga heer qaran, ha ahaato culays badan baa saaran. Culayskaasi inay ay ka dejiyaan oo shaqadooda ay qabsadaan. Waxaan halkan kula wareegaynaa annagoo ah guddidii heer qaran. Suuqa waa heen 3,500,000 oo dollar oo aanu kala wareegayno guddidii 3,500,000 oo dollar oo aanu kala wareegayno guddidii ganacsatada iyo culimmada. Lacagtaasoo ah qaybtii hore 45% ama 45% loogu dhisayo guryaha shacabka ee dadweynuhu leeyihiin. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa culimmada iyo ganacsatada oo runtii ilaa maalintii suuqaas dhibaatadiisu bilaabantay ilaa maalinka maanta aan ka fariisan dibadda iyo gudaha dhex maray, ururiyey intan iyo in ka badanba tii hore loo bixiyey iyo tu dambaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ilaahay miisaadka xasanaadka idinku daro. Waxaana haddaanu nahay guddidii heer qaran saaka halkan ay nagu wareejiyeen guddida ganacsatada iyo culimmadu lacagtii ay soo ururiyeen fayskii koowaad oo ah lacag gaadhaysa ilaa 3,500,000 oo dollar oo loogu talagalay in lagu bixiyo guryaha dadweynaha ka gubtay dibudhiskooda, taasoo guri walba hore loo qiimeeyey inta ku baxaysa qiimeyntaana 45% wixii ay ka noqoto ayaa aanu bixin doonaa. Oo lacagta maanta aanu kala wareegnay guddida ganacsatada ee culimmada ayaanu ku bixin doonaa haddii la ka dhigo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Somaliland ee dhibtu halkan ka soo gaadhay, ee sabray, ee aan juuq iyo jaaq midna odhanin. Keliya waxaa dhici karta marka dee la yidhaahdo dhis baa dib loo bilaabayaa, umaduna ay badan tahay in waxa weeyaan dee dadku ay ka hadlaan masaalixdooda iyo danahooda. Taana waa la dhameeyey, walxamdulilaah. Iminkana hawshu waa inoo bilaabantay. Waxaan kaga tegayaa in ay ilaaliyaan ganacsatada iyo hantiilayaasha guryaha gaarka iska leh muddadii loo qabtay, sida halkan baa uu guddoomiyuhu ka sheegay, oo ay arrinta noocaasa ku baraarugaan oo ay keenaan heshiisyada ay la galeen shirkadaha si aanu ugu wareejino lacagta. Waana mahadsan tihiin. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.